su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo bal ka waran haddii bulshadan oo aad la nooshahay iyo dadka oo dhan ay xiriirka adiga ku jaraan oo kaliya aad noqoto waxna aadan haysan sideed ku noolaanaysaa bal ka waran haddii adiga xiriirka aad u jirto waxa aniga barnaamijkan aan kugu sheegayo bismillahir rahmanir rahim a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ولا لا سوماليات ميلول بو جوجتان فرحad iyo caafimaad ku waara ayaan idin leeyahay sida su'aasha barnaamijkan aan idinku bilaabay oo ahayd bal ka waran hadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan adigu qof Soomaaliyeed ah xiriirka ay ku wada jaraan family qoys muxuu ahaa qof bini aadan oo adigu kula hadlayo ma qof aad la xiriiraysid ma cid aad wax weydiisanaysid ma xiriirka dhan lagu wada jaray kaliya ayaa tahay ma noolaan kartaa su'aashaas adiga ka jawaab haddaba waxa suurtagal marka aad kaliya noqoto cid aad la hadasho weyso waxa suurtagal inaad waalato inaad ku dhufato in caafimaadkaaga ay wax iska bedelaan xaalado badan inay ku soo wajahaan suurtagal waayo cid jasiirada ma jirto waxa jirta marka hadii Soomaali ama ummad ama qof bini aadan ah xiriirka lagu wada jiro hadad xaaladaas galaysid bal ka waran adiga hadad jirto jiritaankaaga noloshaada waxa adiga aad tahay oo dhan hadad iloodid ka waran oo aad adiga jirtid noloshaada oo dhan adiga gacantaada aad ku gooshid waa tan aan barnaamijkan aan rabaahi in waayaragnimo talo iyo tusaalo wax badan qof walbo daawan doona ay u noqdaan waxa suurtagal barnaamijkan inuu yara dheeraado laakiin aniga muhiimadeeda 10 qofood 5 qofood ee muuqaalkan daawan doonto haddii 5 qof oo kale ay u sheer gareeyaan oo ay daawadaan oo 10 qaas qof ay fahmaan waxa aniga aan ka hadlayo barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay haddii ay dareemaan oo ay fahmaan inta ayaan u guusheedo ay tahay waxa jira qofka bini aadamka ah dhamaanteen waxaana wada abuuray Allah subhanahu wa ta'ala jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo wax walba xiriirka aadanaha iyo Allah subhanahu wa ta'ala ka dhaxeeyo kii bini aadamkii adiga kala dhaxeeyay ayaa xaaladaas oo dhan gashay bal ka waran hadaad xiriirka u jirto Allah subhanahu wa ta'ala allihii ku abuurtay meel aad kala xiriirtid ba aysan lahayn way dhacdaa sidee ku dhacdaa waxa dhacayso Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wama khalaqtul jinna wal ins bini aadamka iyo jin oo dhanba aniga wax kale uma baan abuurin ba illa liya'budun inay aniga yaabudaan mooyaane ma uriidu minhum min rizqin wax rizqi oo aan ka rabaa beeratahay ma jiro wama uriidu an yut'imun inay irzaaqdaan oo ay irzaaqaan xitaa ugama baahnin inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin sida daraadeed waxa dhacaysa qofka bini aadamka in uu noolaado salaad la'aan soon la'aan isagoo ah qof islaama gaalka kama hadlayno laakiin waxaan la hadlayno waa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa barnaamijkan inaan waayo aragnimo dhinacyo badan iyo taliyo tusaale inaan idin kula wadaago waxa dhacaysa tusaale ahaan qofka bini aadamka ah in uu xil qabto oo uu ka mashquulo salaadihii waxa dhacaysa inuu magac yeesho oo uu ka mashquulo salaadihii iyo cibaadooyinkii waxa dhacaysa qofka inuu balwad yeesho inta balwada uu fadhiyo inuu salaadihii ka mashquulo waxa dhacayso
xumaan uu ku dhex jiro darteed inuu u joojiyo oo uu yiraahdo war xumaantan ayaad ku jirtaay sidee ilaahay hortiisa ku tagaysaa sidee alla u baryaysaa waa waxa aan raba barnaamijkan inaan idinku taliyo tusaaleeyo haddaba waa laba mid adduunkan marna waa lagu bulaaliyaa oo noloshii oo dhan ayaa lagu miciyaa mansab walbo aad lahayd ayaa lagu gaarsiinayaa haddii ay dhacdo inaad xiriirkii alla u jarto iyo haddii ay dhacdo in xiriirkii alla aad xoojiso nolosha lagu siiyay oo Allah subhanahu wa ta'ala uu ku siiyay waxay noqonaysaa mid aad uga shukriso oo aad uga xamdiso mar walba muhiimadda waxay tahay in aad alla barido waayo waxa lagu abuuray waayo waxa dhacaysa marka in nolol qurux badan hanti mansab wax walba Allah subhanahu wa ta'ala uu ku siiyay dadka ayaan tusaale u soo qaadanaya ama magac weyn inaad samayso bulshadan ay ku jeceshahay qofkii isagoo wanaagsan oo bulshadii oo dhan ay jeceshahay ayaa haddana waxa suurtagal ah inuu noqdo ahlu naar waayo naarta shaqay rabtaa jannaduna shaqay rabtaa bulshadii waji uu ka samaystay qofkan laakiin allihii abuurtay wax xiriir lama laha haddii uu sidaa ku geeriyoodo qofka faqad qasira qusranan mubiinan ayaan dhihi karnaa waxa dhacaysa dadka qaarkood marka Allah subhanahu wa ta'ala adoomadiisa sida furfurashada aan idinkugu sheegaba yahdi man yasha yudhillu man yasha waa laba dhinac isagana hanuunka hayo isagana hadduu doono ku baadiyeen karo waayo waad ku shukrin weysay la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid ayuu yiri Allah subhanahu wa ta'ala wixii lagu siiyay maadaama aadan ku shukrin oo aadan ku xamdinin hadii uu Allah subhanahu wa ta'ala adiga ku jecel yahay waxa ku bilaabanaya imtixaan balse imtixaanka intaan u guda galin hadii aad xiriirkii alla sii deyso noloshii ay ku bulaasho muxuu ahaa ishaq howlaha iyo danahaaga aad ka raacato allana uusan ku jeclayn sheedaan nahan ayaa liijaanka ku qabanayo hogaanka ku qabanayo isaga ku hogaaminayo kugu raaxaysanayo wada walba aad marisidna isaga ayaa ku geenayo oo xumaan ah laakiin hadduu alla ku jecel yahay waxa suurtagal ah inaad marto imtixaankaas qaabkeed u maraysaa waxa laga kansalayaa oo laga burburinayaa wixii aad haysatay oo dhan qayb kamid ah ayaa ugu horeyn waxa lagu dareensiinayaa in laga burburiyo oo nusqaan kugu imaato waayo xadiis dhanba wuxuu ahaa ida taama shay'an bada nuqsaantii ku bilaabanayso marka qofku ay nuqsaanta ku bilaabato dadka qaarkood iimaan bay leeyihiin waxa suurtagal ah oo halkee leega haystaa aniganiyo war waxa leega haystaa xiriirka ilaahay oo aan dayacay wadadii Allah subhanahu wa ta'ala oo aan ka leexday hadduu isu soo celin waayo qofka oo uu ka soo laaban waayo ilaahay kuma nicba waayo hadduusan ku jeclayn hantiyu ku siin lahaa oo lagu bulaalin lahaa wadada ku socotay lagu sii deyn lahaa laakiin ilaahay uu ku jecel yahayo waxa shiidka lagaaga dhigaayo waxa nolosha ciriiriga imtixaanka lagu marinayo ayaa waxay tahay inaad dib u soo laabato aad isweydiisid su'aashan ku aadan war maxaa lagu ciqaabayaa horta adiga waa qalad adiga geysatay dayac dhankaaga ka imaaday mas'uuliyad darro dhankaaga ka imaaday waxa suurtagal xilliyada qaarkood in qofkii marka underground-ka la geeyo zero la geeyo kadib inuu ilaahiisa u soo laabto oo yiraahdo ilaahay waan toobad keenay waan isdhiibay kaliya qaladkaygan ka soo laabtay kaliya haddana kuma guuleysanaysid waayo ilaahay mar hadduu ku jecel yahay sibuu kula rabaa sida uu kula rabo
haddana haddaad noqon weysid guusha aad leedahay ma gaaraysid si guusha aad leedahay aad u gaartid waa horta inaad la imaataa soo laabasho dhaba go'aan qaadasho dhaba yaqiin dhaba waa inaad la imaataa marka yaqiin dhaba aad la imaato oo aad dib u soo laabato aad salaadii aad bilowdo xiriirkii ilaahay aad bilowdo soonkii aad bilowdo alla ka cabsigii aad xoojiso noloshaadii dib ayay u soo laabanaysaa qabow fara badanna waa aad dareemaysaa waxaa dhacaysa xilliyada qaarkood inaad balwado isticmaasho in suurtagal ay tahay hurdo dhowr maalmooda inaad jiifto nolol kale inaad ku jirto laakiin ay kugu taagan tahay warniyahow waddada aad ku socotaahi qof dhan oo bini aadana gaal waa la gartay ilaahay ma ka cabsanaayo ma aaminsana soo maahan adigu laakiin qof islaama tahay haddaad muxuu ahaa ii sheeg su'aalahaas adoo isweydiinaya haddana xumaantii aad ku jirtid waxaa suurtagala shakhsiyaadka qaar inay yidhaahdaan war ani xumaanaan samaynayaa waana dareensanahay inaan gabay wuxuu alla ii abuurtay maxaan sameeyaa waxaan ka hadlayno waa sidee noloshaada u qurxin kartaa sidee nolol qurux badan ugu noolaan kartaa waayo aragnimo dhinacyo badan dhammaystiran maadaama aan ahay xog ururiyo maadaama aan bulshada ku dhex jiro waayo waxa anigaan idinkala hadlayo qofkan waxaa suurtagala 3 maalmood inuu jiifo 3daas maalmood wax salaada inuu usoo kicin cunto kaliya inuu usoo kaco waxaa suurtagala inta uu fadhiyo oo uu balwad iyo maalayacni u fadhiyo inay xadkaas dhaafsiisan tahay waxaa suurtagala xaalado uu ku jiro awgeed inay ku kalifaan shaydaan inuu leejaanka u qabto xarigii ilaahayna uu jaro sidaasoo ay tahay waxaa isweydiin mudan qofkii haddii bal uu yidhaahdo ka waran war aniga xumaantan aan samaynayo iyo waxaan aan ku dhex jiro ilaa aan ka dhex baxo xiriirka ilaahay ma soo celin karo sidaas samayn waayo marka aad salaadii bilowdo ayada ayaa ku hogaaminayso salaada ayaa ka reebayso xumaanta aad samaynayso waxa aad ku dhex jirto balwada aad leedahay ayada ka reebi doonto qaabkii kaaga reebaysan waan idin sheegayaa xumaanta aad ku dhex jirtid كل ابن آدم قطائين وغير قطائين التوابين آذن ودن وقفا قلت كان أكون حجرتي محاضرة ما هنوحن إذن جيدين أيو علماء داس كلا محاضرة يمكن لكن أنا واقع لبتا ينولش لبتا وحن إذن كلا هالله وحتري يمسوا رجاليس يمنا سعنيسو ضدك قارو حي آمن سيين إن صلاة لقى أقبلين سيدا لكن أي صلاة دي إني كوجو جامس كوك إيمانسا وإنا جوان كقلدن قاضتي يودد كسعتي إنها تكون بغضو صلاة دي مر الله مركز صلاة دي بلوض إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر حقي كاسو جلسا إيه ذا كوه جامينسو وحين نقولنسا إن أيده كوه جامسو قلادات كي ترتيب أدو قدماتو هل مر suurtagal ma ahan xaalad aad ku jirtay marxalad aad ku jirtay inaad hal mar ka soo wada baxdo ilaan shaydaan aan kugu xiriirna fi shaydaan salaadi markaad xoojiso joogtaysid oo aad isku taxaloojiso in salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan hadana wadada saamaraysa oo la ugu dambeyn aad ku guuleysatid hadafkii aad lahayd wixii lagu uumay salaadii bilowday maxaa kugu soo xigo inaad muxuu ahaa ii sheeg tanha عن الفحشاء والمنكر marka lagu leeyahay ina waxyaabaha qaar alla tan salaadaadii soonkaagii iyo cibaadadaadii alla ka cabsigaagii in iimaan adiga uu ku galo oo nuur inuu qalbigaaga galo nuur maxaa waa nuurka alla ala nuurullahi huwa alhuda nuurka alla wax kale ma ahan waa hanuun hanuunkana alla bixiyo qofku doonu siiya qofku doonana sida adigu aad la jeceshahay ma noqonayso waxa dhacaysa marka in dadka qaar kood hadana ilaan Soomaaliya nahay warkii naga batay inuu isdooniyo war adigiyo hebela see bulshadu ku aaminaysa see dadka kugu xeeran ay ku aaminayaan inaad nin wanaagsan tahay
leave it maxaa kaa galay dad iyo allihii ku abuurtay dooro isku day inaad noloshaada go'aano badan wax ka bedesho guushaad lahayd waa gaaraysaa ilaa heer aad gaartid qabow in maanta haddaad tasbiix fara badan samayn weyso kumanaan aad aqrin weyso inaad iscanaanato subaxii adkaaru sabaaxaad aqrisay adkaaru lmasaad aqrisay adkaaru noomaad aqrisay tasbiixaad aqrisay sooni salaad khamiisi jimcaad bilowday shanta waqtiyaad tukatay hurdadaadii waxay noqonaysaa hurdo cayiman wadada marka aad qaado ha ka walwalin haddii hurdo kula tagi jirta salaada subax ay muxuu ahaa ii sheeg adoo quurinaayo ay hurdada kaa tagi jirta dad badan waxaa jira salaada subax dhibaato ku qabo ha ka walwalin waayo marka aad dhowr subax salaadii subax aad soo kacdo marka dambe xilliga salaada subax marka la gaaro adoo fadhiya arkaysaa yaa isoo kiciyay ma dareemi kartid laakiin waa ogaani waa dareemi heerkaas marka aad gaartid noloshaada way qurux badnaanaysaa nolol qurux badan ayaa ku noolaanaysaa laakiin haddii wadada hadda aad kusii socotid noloshaada inta ka dhiman waa guuldaraysanaysaa waa suurtagal dhaldhalaalka iyo inay sheedaan dhahaan waayo gaalba adduunyadaa la siiyey gaalba adduunyada kal ilaab inuu ugu raaxaysto wuxuu doono uu sameeyo wuxuu doono uu qaso magaalata adiga qof islaama taha noloshaada adiga mas'uuliyada ka saarantaa kullukum mas'uulun wa mas'uulun an ra'iyati fariinta marka ay dhinacaas tahay oo qofki bini aadamka ahaa oo wixii ka soo laabtay haddana nafi shaydaana ku xiriiro shaydaanku mararka qaarkood isagoo bini aadan u jira saaxiibadaada kooka saaxiibta xabadaada ama xabadkaaga kooka isaga laga yaabaa haddana inuu dhinacii shaydaanka dharkiisa intuu ku soo labisto isku dayo haddana inuu cibaadooyinka haddana uu ka qaldo waxaa suurtagal ah mararka qaarkood inaad gafaf yareer ku dhacdo gafafku way kala duwan yihiin dambi weynaa jiro ilaaha laakiin cafiskiisa iskale dambiye yareeraa jiro dambiyada yararka ay la galaahi ويسقاتك تسبيح ذا يسلادها رقيب يعتيزا قربها قصارا حسنات كسميني سيد إنه بطو هل مالين يلبا مالين هدنا هدي وحكا دعان يعني معنا تيعو لماذا أو حكمك كما هدلاي هدي وحكا دعان صلابو الله هاقو صلابو بدل هدنا مدك دي بوا صورة قليني هدنا وحكا دعان waxaa ugu daran kaliya dambiga aadana laga galo waayo dambiga aadana laga galo aadana un baa ku cafin karee cid kale ku cafin kartaa ma jirto laakiin haddana isdayacdo oo aad tiraado wadniyahow ma joojin kartid waxaan aawadid cibaadana waa laga rabaa marka xogaa yar aad qoodid ama daa noqotid ama hadafka aad leedahay aad gaartid markaas bal un bilaaw hadana way kula dheeraanaysaa saaxiib way kula dheeraanaysaa xumaan walba aad ku dhex jirtid aniga waxaan ku leeyahay xumaanta waad ka fogaan doontaa waad ka soo gudbi doontaa samay kuma lihi laakiin si aad uga gudubtid noloshaada ay qurux badnaato ha isdihin noloshaada ha ka quusanin waayo Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri la taqnadu min rahmatillah naxariista ilaahay marna ha ka quusanina gabadha tahay tiktok-ga ka niikisaamaho soo laabo salaad u soo laabo cibaadadii xiriirka Allah u soo laabo heesa iyo munkar iyo barnaamij kala ku dhex jirtaa waa suurtagal dhowr barina hadana aad dib ugu laabato hadana xooji xiriirka ilaahay ugu dambeyntii waa guuleysanaysaa wuxuu u baahan tahay tikraar xariga ceelka waa aragteen dhagax ayaa lagu dhisaa afkiisa hore hadana xariga lagu wadaanti meeshii xarigii ayaa wuxuu jarayaa dhagaxii uu jarayaa maxaa keenay waa tikraarka ku celcelinta faraha badan waxa marka aad joogtaysid aad ku celcelisid
oo adigana aad la imaatid commitment waad gaaraysaa waxaad ogaataa haddii xarigii ilaahay uu kaa go'o noloshaada inta ka dhiman way kuu dhammaatay ha fiirinin waxa kugu xeeran ha fiirinin dadka aad ku dhex jirtid xitaa marka aad go'aan ka yeelato dadka adiga ku dhex jirto saaxiibada hadday ayagu ahaayeen kuwa ayagu ku hogaaminay ama qaladaadkaada qayb ku leh ka dhax bixin ku dhex jir go'aankaaga muuji ha arkaan ayagana adigoo salaada u kacaayo adigoo masaajidka aadayo adigoo wada kala haysto laba qof ama saddex qof oo kamid ah ayuu ilaahay laga yaabaa inuu adiga sabab kaaga dhigo oo intay adiga ku fiiriyaan ay yiraahdaan reer hebel waa kan nolosha ku noole muxuu ahaa ii sheeg anaga maxaa meesha na dhigay su'aashaas inuu isweydiiyo inuu soo baxo adiga kugu soo biiraa suurtagal maanta inaad jameecada salaada aad aadid oo waxa suurtagal in wariya raacayo jameecadii ina masaajidka aadna in aad weysida laga yaabaa shakhsiyaad ku raacay ina weysi laakiin mar bay dhici doontaa in saaxiibo badan oo ku raaco aad masaajidka isku raacdaan waxyaabaha qeyrka aad wadaagtaan inay ku soo baxaan suurtagal noloshaada dhan ayuu ilaahay bedelayaa haddaad shiid tahay ilaahay wuu qurxinayaa hadduu guurka ka xun yahay ilaahay wuu ku qurxinayaa nolosha hadday kugu xun tahay ilaahay wuu qurxinayaa kullama aad alla cabsiga badiso kullama xiriirka alla aad badiso waayo Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri fad'uuni astajib lakum iweydiistoon idin siinaya adiga maxaa lagu abuuray sidaada banaanba adoona tahay ina wax weydiisatid gacmaha kor u taagatid wix aad weydiisatidna alla marbay samadu furan tahay mana jirto adduunka aniga xalabna bariyay maanta bariyay muxuu ahaa haddana wali wixii aan rabay ma helin waadu maxaa tahay adoona tahay xilli bay samadu furan tahay xilligaas inuu ilaahay ku haleeshiyo in sabarkaaga la fiiriyo in allaha maca saabiriin haddaad sabarto ilaahay ugu dambeyn uu ku guuleynaya mid kale maxaa adii lagu imtixaanaya jannada shaqi rabtaa wala shaqeysana naarta shaqi rabtaa wala shaqeysana see ku shaqeysanay haddaan lagu imtixaan dadkii hore imtixaanaad fara badan ay mari jireen ciqaab fara badan ay mari jireen zamanka hadda lagu jirona waa zamanul aakhir zamankan haddii aad noqoto qof diinkiisa ku adag nasiib aad leedahay alxamdulilah muhiimadda barnaamijkan marka muxuu yahay waa wacyigelin waa waano waa talo iyo tusaalo ku socota qof kasta oo barnaamijkan daawanayo oo ku aadan inaan horta annaga isxisaabino halkeen maraynaa halkeen u soconnaa halkeen ku wajahanaa xaasibu qabla an tuxaasibakum culimada kaliya ma ahan inaan ku dayno arrimaha qaarkood anaga naftirkeen dhalinyarana waa inaan is wacyigelin karnaa qof walba ay marxalado kala duwan u soo maraa waayo aragnimada noloshaas uu qofka ka soo dhaxlay iyo waayo aragnimada bulshada ka dhaxlay iyo maskaxdiisa iyo aqligiisa hadduu isku daro bulshadiisa uu wacyigelin karaa qayb uu ka qaadan karaa waayo nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib ma jirin risaalana soo gaarto risaaladan uu nagala dardaarmay ballighu anni walaw kana aaya mas'uuliyad weyn ayaa qof walba qaasatan hadan Soomaalinahay qof walba ayay saaran tahay dhalinyaradeena maanta xaaladda ay ku jiraan quraan iyo xadiis culimadeena dhinac walba way dadaalaan laakiin dhalinyaradu waxa loo baahan yahay in dhigta ay wax ku maqlaayaan aan wax ugu sheegno xumaan walba aad ku jirtid dhalinyaro ha isdayicin ha isdiganin bini aadana tahay wax kasta ka dhici karo qalad walba gali kartaa heesta dambi waa la Soomahan ha hadana marka alaab dhaqiisido kala boorina dareemay sharma booya shidane okay ugu dambeynada bedeli doono maxaa ku bedeli doontaa motivation u baahan tahay shaqo ina qabatida u baahan tahay yaa ku dhiirigelin karo culimada raadi
sheekh mustafa kugu soo dhacaayo motivation waaye qodbooyinkiisa dhan guusha nolosha tiididid ciwaanadiisa dhan waa dhiirigelin waaye ku bedelayaan adiga dhan ay ku jiheynayaan aakhira u baahan tahay iyo xusuusinteeda sheekh xasan ayaa aadaysaa muxuu ahaa ii sheeg sheekh Djibouti aadaysaa dhalinyarimo in wax lagugu sheegaa u baahan tahay sheekh Kenyaawi aadaysaa marka waxaad jeclaanaysaa diinkaaga jeclaanaysaa laakiin haddaad dhahdo dhalinyara tahay ninka dhalinyarada ee shaabka ah ee alla ka baqaayo ayuu ugu jecel yahay Allah subhanahu wa ta'ala harkiisa iyo maalinta yawmul qiyaamo dadka harsanayo waa dhalinyaro alla ka baqday dhalinyaranimadii soo martay iska ilow noloshaada maanta ku nooshahay ka fakar waxa ku sugaayo isweydii ma sii noolaanaysaa isweydii sida hadda maanta aad tahay ma sii ahaanaysaa waa meeqa hadda dhimatay inta aad taqaanid meeqa dhimatay dadkas maxaa u dambeeyo wanaag iyo xumaan maalinta bacfiga maxaa ka horeeyo oo horumarsatay oo camal ah hadana arimahaas oo dhan aadan isweydiinin oo aad tiraahdo wallahi niyo xumaantan aan ku jirtid ku sii soco aad tiraahday waad halaagsantay waxaan idin sheegayna waa taliyo tusaale dhameystiran oo nolosha ah noloshaada inay qurux badnaato hadaa rabtid inaad farxad ku noolaato hadaa rabtid inaad guusha walbo aad rabtid aad gaartid xariga Allah ku soo laabo u soo laabo xariga alla ka cabsiga qulubtaada gali dhamaanteen hadaan alla ka cabsano wax badan oo maanta nagu dhacay nagu ma dhici lahayn noloshaadi xumayd forget qof kasto ka qayb qaatay xumaan adiga aad ku jirtid hadii uu sida aad rabtid noqon waayo go qofkaas oo dhan cancel sar qof xumaantaada jecel haduu jiro ma goysid asaga dhan qofkaas oo dhan iska tur diinta islaamku waxay dhigay qofka 3 bari kadib in la cafiyo ma ahan laakiin qof xumaantaada rabo ee rabaa inuu ahlu naar ka dhigo nolosha ina ka dhacdid qof rabo ina duleysnaatid qof rabo haduu jiro waay qofkaas oo la sii xiriiraysa ilaahu muushanta salaadood qofkaas tugto adiga noloshaada ka masuula qofka haduu aragtid noloshaada inuu xiriirka alla ka fogeynayo inuu ku dileynayo inuu xumaan kugu dhiirigelinayo iska go waayo qofka shaki intuu ku gelin lahaa dacma yuriibuka ila ma la yuriibuka qofka intuu ahlu naar ka dhigi lahaa jannadaada adiga u shaqeyso barnaamijkan xoogaa waxa suurtagal ah inuu dheeraado waan jeclaa inta ka badan inaan dhinacyo badan idin taliyo tusaaleeyo ereyada qaarkood ma ahan arimihii diinta iyo culimada iyo hafiirfiirinin ereyada qaarkood marka aan ku leeyahay dambiga ku dhex jirtaa aniga ma hayna dambiga kugu dhiirigelinayo laakiin waxaan ogahay oo aan rabaa waxay tahay hadafkeegu uu yahay qofka intuu dhigi lahaa war dambiga ku jirtaa iska dhaaf wax walba iyo intuu yiraahdo sidee dambigan iyo waxaan iyo xumaantan aan ku jirtaa uga dhax bixi kartaa allana aad ugu laaban kartaa muhiimadda barnaamijkan aan ka leeyahay waasaas walaalayaal aan isdhiirigelino fadhiga aan ka kacno hadaa xitaa adiga aadan ahayn qof alla ka cabsigiisu u dhameystiran yahay sidii aad rabtay hadaadan wali ahayn ha isdhihin qof wax uma sheegi kartid oo sheegi kartaa waayo inta aad adiga wanaaga sheegaysid adigana tijaabooyinka nolosha ku sii guuleysanaysa adigana isbedel kugu sii iimaanayo tagayur kugu dhacayo iimaanad sii helaysa wanaaga sii helaysa xiriirka alle iyo adiga idinka dhaxeeya sii xoojinaysa hal mid noo idin kala dardaarmaya walaalayaal mar walbo waa inaad dhahdaa alxamdulillah wax walbo hadii aad xaalad ku jirto hadii nolol qurux badan aad ku jirto cibaadada haduu ilaahay ku sax naftirkeedu waa ina alxamdulillah dhahdaa waay hadadan alxamdulillah dhino aadan ugu shukrin mar kale sheedana buu inuu ku dubsado oo wuxuu ka tuuraya haadan ka tuuraya mar kale waxa la arkaa shalay adoo wanaagsanaa
إن ما أنت أضو وحكي لك دحجر الأركايا أنا أدعينه أنا إسكت دعينه قفك هدو حمان كده حجرة ولا ليال وفرين تاود بيسو هجوين قفكاس حمان تسوق جرو هكو جوين ما هن حمان عادي السامين كقول ما هن حمان أسق وسمين يهديتها قفك هجوين أما فميل كاجا هذا أما تشعلو أما وحيري رايد كده واي قفك هذا جويسيد وحاسق شيء جلا سوق هروسي جلا بيرتو هروسي جلا دورك هروسي جلا هروسي باديو بيا إلهي وبري مر والبقفكاس وجعسه سوماها وحبوه كل حجرا سوماها إله سو هذيل إله سو هنوني ده تانا وحن لا ولا ليال ضمانتين أنا نفتي ذي نفتي نبأ وحن الله سبحانه وتعالى أنكبري يا إنه نورك إله قلبي جينا قليو هنونك إله قلبي جينا قليو إيمانك قلوبتين إنه إلهي قليو nolosheena inta ka dhiman inuu ilaahay qurxiyo nolol qurux badan dhamaanteen aan ku wada noolaano qof walba maanta wada qaldan ku socdo ilaahay ha soo hanuuniyo dhamaanteen Allah na wada hanuuniyo hanuunka mar walba u baahanahay marka hindish adhayd alxamdulillah adhayd agtaa ku taagan yarxamakallah waxa way naxariisti waay adigi waa mahad noqday qofkii kale wuxuu leeyahay hadiikumullah ما هنون سنين ميا أنا قف كم حنيادي مرور باللو بهاي هدوك نحرست إله مرور باللو بهاي إنك استوصى مالي هذا قفكم مركز الله ونحرست أنا ما دنت يا ونحيا إنا لله وإنا إليه راجعون محوها مرور باللو بهاي إنا دهدي لكن أنا قف مركود أنت بس أو كسينا أنا تاسن اللي بعتوا علاس كذا عقبة اللي ذا إله سبحانه وتعالى ولا ليال حسن القاتم على نقول له توفيق ده الله نوافجيه قوش الله نوافجيه دمانتين كوي جنة الفردوس الأعلى الله هو بشاري ولا ليال الله إنك وضليقه يعني إسبرار جنو يعني كدين علماء الصوماليات وحوا يارجني معه قفكي وانا كشقيني أن ديري قلينو قفكي حمان كشقيني أن أدعينو شداينا بتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.